iyadoo laba sano ay ka harsan tahay doorashooyinka dalka ayaa waxaa jira xisbiyo siyaasadeed kuwa oo loolan adag ugu jira hoggaanka dalka. Xisbiga dimuqraadiga wadaniga ah ee NDP waxa uu ka mid yahay xisaabta siyaasadeed ee dalka ku wada ugu awoodda badan. Waxaa ay maanta kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho kaa oo looga hadlayay doorashooyinka dalka ku soo wajahan iyo weliba sidii ay door muuqda kaga qaadan lahaayeen iyo sidoo kale horumarinta waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha sida waxbarashada, caafimaadka iyo weliba biyola-aanta ka jirta dalka, kaa ay ballan qaadeen inay wax badan ka qaban doonaan. Guddoomiyaha xisbiga NDP xildhibaanad Fawziye Xaaji Aadan iyo weliba guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cabdikaafi iyo sidoo kale guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee xisbiga xildhibaan Cabdi Cali Cirre iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka hadlay madasha ayaa waxay si wada jiri kaga dheedhiyeen door xuleedka ay ka qaadan karaan doorashooyinka dalka iyo weliba in xisbigan uu guud ahaan ka howlgeli doono gobollada dalka si dalka u noqdo mid hore socda. Marka waxbarashada, caafimaadka, maamulka, cadaaladda, dimuqraadiyad marka laga hadlayana waa xoreynta qofka weyn. Fasiraada erayga ulama jeedo Griiga ah, laakiin marka laga hadlayo maxaa dimuqraadiyad loo raadinayaa, waxaa loo raadinayaa in qofku uu xor noqdo, inuu helo xornimo. Marka leeyahay dimuqraadiyada inuu wax kala doorto waa doorasho qofka in la siiyo, maaha mar keliya in la doorto iyo dastuurada waxaa lagu qoraa inuu wax dooran karo keliya, maahan inuu haysto wax uu kala doorto, inuu haysto wax uu kala doorto. Dunida saddexaad oo dhan, Soomaaliya keliya maahan, jiradooda ama inay horumari waayaan ama inay dhibaato ku jiraan waxaa sabab u ah hay-adaha dowliga iyo hoggaanka ee siyaasadda oo mar walba ay aada uga liitaan. Ayagood ma xaqirneyn qadiyadii Israel marka loo dagaalamayay hooyooyinka murubiyad ayagoo gadaaya dahabka, iyagaan gadaaya kuwa dahabka aan haysano ukunta digaaga u jooga, markaas ukunta ay dhashay iibin jireen, xorriyadsay ku gaaraan. Gabdhaha Soomaaliyeed halgankii xorriyaddii way soo galeen, haddana waxaan rabnaa meel kastaba iyagaa gaashaan noo away guriga iyadaa gaashaan ah, madaxdana inay gaashaan ka noqoto, diyaaraan u nahay. Halkaasaan ku soconaa, waana ku soconaynaa. Xisbigan hadalladiisa waxaan ku soo koobaynaa xaqiiqda ah, shirweynihiisa aan qabanqaabin doono, la gaari doono. Axzaabta Soomaaliya waa burburkii markii aan ka baxnay marka ugu horeysa wey, hadda axzaab ay samaysmayso ugu gudbayso 4.5 waa qabiilkii oo la maldahay dhammaan. Intii hadashay xogayahaba ay ka hadleen barnaamijka xisbiga, waxna waa laynoo akhriyay. Xisbigani wuxuu jiraa imika 5 sannadood halkan, 5 sannadood wuu soo kobcayay, wuu soo korayay, wuu soo mahadsantahay, wuu soo maxay ahaytay korayay, meel fiicanna wuu joogaa. Dhowr kun sida dhalinyaradu sheegaysay waa ku dhow yihiin imika membersku. Maanta haddaan soo wada casumi lahayn shaashir weyn uu noqon lahaa. Marka waxaanu nidhi golaha dhexe keliya ha shiro, golaha dhexe keliya ha isogeysiiyo in maxay ahaytay aynu hawshii ay hadda xoog u bilaabanayso, qof walbana mas-uuliyaddiisa loo wareegayo, gobolladana loo gudbayo. Haddana safar dheer oo caalamka dabadda ana waa soo wareegaynaa, oo ay ku jirto Minnesota, ay ka mid tahay London, Sweden, geeska Afrika, dalalka geeska Afrika oo dhan, Holland. Marka waxaan rabnay inaan maaragtay golaha ogeysino intaa. Toronto waa ku jirtaa sax iyo Ottawa. Soomaaliya waa mustaqbal weyn bay leedahay, waa dal potential leh. 3 wax oo aan caalamka kale in badan ilaheyn baynu leenahay. Halka aynu ku naalo dadka baxay ee diasporada ee waa Soomaalida oo awalba firfircoonayd oo wadaniyiin, waxna soo indhaha soo furatay, soo gaadhay inay soo noqdaan hadda iyadoo qaraxyadaasi jiraan, haddana weli daldhiskay ku jira, iyo khayraad aan adduunka ilaahay siinin dadka kale inagayna siiyo. Baddaa dheer ugu weyntahay, laakiin wax kasta inuu leenahay, batrool baynu leenahay, kalluunkii caalamka kale inaga boobayeen baynu haysanaa, xooli noola baynu haysanaa, beeri baynu haysanaa. Horaa laynoo soo tijaabiyey horeysa inuu dib u madaxsano doorashooyinkii dalka, tan iyo burburkii dowladdii dhexe waa ay ka ahmiyad badan tahay doorashooyinkan ugu soo wajahan sanadda 2020-ka, maxaa yeelay dalka waxaa ku hardamaya xisaab siyaasadeed kuwa oo ku loolamaya in mid waliba uu noqdo midka ugu sarreeya dalka. Cabdillaahi Cabdirasaaq Aadan Cazaani, Star TV, Muqdisho.